السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحن ماشان كالسلامايا بشوين الصوماليات ميل كستو الدنيا دعال ديدا كتشوكتو ولا ليال. وحن فرين كان ايو قد فيديو وان اذا وصا دوبي وحن هاينين داليارا ولا الكينا وعافي ما درادو اللي داتا كسوغان dalka Turkiga qalimada tiro badan iyo dadaal badan la galay balse guusha aan waafaqin. haddana xaalkaygu aad buu u hooseeyaa caafimaad. xaalado aad u daran iyo qalimo aad u daran ayaa isu waaya. halkan intiisa badan laygu dhahay waxoo laga ama qaban karo balse weli kama raja beelin dalka gudihiisa baan ku jira anigana meel loogama bixi karo. wadanka Jarmalkoo kale haddaad heli kartid gaadh bay u dhaheen. haddii aad weydo oo meel kale aad u bixi weyso qalimada ay u sameeyeen qayb kale waxaan galaynaa bay dhaheen. noloshaadu wax badan aan mataqaanaa ka jarayno oo xubno ka mid ah hadda shaqaynaya aynu qasbayso qalinkaas dartii inaan meesha ka saaro sida xubinta taranka kale oo dhibaato badan oo dhaawacyo qabta oo dhayn meesha waan isku dayaynaa inaan qayb ka mid aan ka saaro qaybta keenta dareenka kale sida awgeed qalinka aad culus badan Soomaaliya oo isu waaya ataasay laftiisa dangalahayo ma awoodo. xaaladaha caafimaad darro aad u liidataan ku jiraa. waxaana nin dhalinyaro keligii weliba dalkan jooga oo isbitaalka ku jira sariirta ugu jiifo. soomaalida halkan joogta oo nin caawinayso ay garab taagan tahay. walaalayaal bisha soon fadligeeda iyo maalinta aakhiro culayska ay leedahay inuu ilaahay ajar iyo xasanaad qof walba uu alla meeshu ka tabanayo uu ugu bedelo. walaalayaal Soomaaliya waxaan iga codsanayaa inaad soo garab istaagtaan oo nin kasta wuxuu awoodo oo naga hakranin. mid dhaqaale hadday noqoto iyo mid wadankan aan ku jiro gudaheeda meesha caafimaadku jira ilaahay baa og balse adduunku wuu sii kala horumaray xagga caafimaadka. nin walba meesha Soomaalinimo igu geyn karo ama awoodiisa ama tu dhaqaale hadday noqoto. walaalayaal soo garab istaaga Soomaaliyeey waan intaas aniga codsanayaan video wan soo duubay. dhaawacyo waaweyn baa qaba. dhaawacyada miskaha waan ka jabanahay oo jabaa ku jira. adeertan way kaban yihiin. inkastoo iyagu ay aan malaynayo inay hawshooda in lagu guuleysan doono qaybtaas. waxaan kaloon iyadana dhaawac ka qabaa macdanta xaggan ragnimadka kaadihaysta iyo kaliyaha. ayakuna dhaawacyo waaweyn baan ka qabaa kaliyaha. hadda mid baan dhaawacan dartii aan ii shaqaynin maalin kasta la dhaqaa. walaalayaal kaadihaysta waan ina tusayaa meesha ay ka socoto. kaadidu waxay ka socotaa meel kalida u dhow iyo xudunta agteeda. xubinta taranka waxay noqoto ima shaqaynayso. marka walaalayaal waxaan rajaynayaa inaad isoo garab istaagi doontaan. haddana waxaan tusayaa inkastoon keligaah oo qofka Amerika keliga iska duubi ahay meelaha dhaawacyada sida yihiin barkood yaana tusi. walaalayaal halkan aad u jeedaan hadda waa meesha ay kaadida iga socoto. waa halkana la sameeyay dhakhaatiirtu markay in badan isku dayeen inay xubinta taranka kaadidu ka imaan jirtay halka ay sameeyeen way sameyn kari waayeen. Intu meesha way go'an tahay, dhaawac way qabtaa. Saddex meelood buu mid walba dhaawac uga yeedhaa. Marka walaalayaal hadda waxay ii sheegeen qalliin aad u culus inaan isku diyaargareeyo oon mar kale ugu dambaysaya. qalliinka haddaan anagu waddana ku guuldarraysano meel kasta si kasta oon mar dambe oon samayno qalliin kale ma awoodi karraydhan inaan kugu fulino. qalliinka waxay ii sheegeen albawlahan weyn ee bawdada mara inay soo saarayaan xidido meesha ka maqan oo taranka ah qaybta dareenka inay iga saari doonaan. way dhaheen qaybta kaadidan isku dayaynaa inaan samayno. marka labadan xididkan shahwada soo gudbiya dhankiisa oo kale dareenka iyo maskaxda ka imaada waan saaraynaa meesha, waan ka saaraynaa. maxaa yeelay labada xidid meesha kuma wada abuuri karo. marka halkan kaadi haystaa basaan isku dayaynaa. 100% intaan rajo aan ku qabno inaan qalliinka noocaas aan gari karo waa 45. walaalayaal arrinkaas ay haysata. hasaatee haddii kale aan laftiisa isku diyaarin lahaa dhaqaalihi awoodeedaan watay. dalkan ilaa muddo badan baan hadda isbitaal ku jiray 6 bilood ah. wax alla wixii aan watay way halkan igaga dhammaatay. cid kale oon garab ka helayo meel aan ilaahay iga soo caawiyana ma jiro. qaraabi iyo ehelna waxay wateen halkan waa halkaasaan sahaygo ku ahay. marka walaalayaal soomaali waxaan idiga codsanayaa dad wanaag lagu yaqaanaa tihiin oo isgarab istaaga dadka walaalkooda oo liita. walaalayaal isoo caawiya oo iga soo jawaaba kurbada haysa inuu ilaahay iga faydo. iisoo duceeyo bisha Ramadaan waa mid fadli badan. midda labaad inaad isoo garab istaagtaan baan rajaynayaa. ilaahay wuxuu yidhi qof kurba adduunka dushiisa uga fayday anna kurbooyin aakhiraan ka faydi. inuu ilaahay inaga faydo oo qof walba ma waxa uu taban hayo inuu ilaahay ka dulqaado. in alla intii fiidiyowgan fiirsataa intay wax qaban karin oo awood dhaqaalaan bixin karin ducada ay u soo kaalmayso. inta kalena ducadii iyo deequ waxay qaban karaan ha isku soo kay dareen. walaalaha Soomaaliyeed baan fiidiyowgan soo duubay meel kasta ay joogaan. qof alla qofkii fiirsada qofkii kale walaalkii uu malaynayo inuu maanta ku dhaawac la wadaago. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.